qodobada bada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah maamul goboleedyada oo ku biiray mucaaradka iyo shirkii ugu cuslaa oo la abaabulayo qarax ka dhacay Soomaaliland oo qasaare nafeed geystay beesha caalamka oo amar adag dul dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin digniin laga soo saaray shabaab iyo Daacish ku qulqulaya Ethiopia iyo dhacdo kale oo argagax leh ayaa ka dhacday Muqdisho kadib markii fagaare la soo dhigay gabar yar oo la gowracay fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkan afro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino waa habeenimo xadda taariikhduna ay ku beegan tahay 15ka bisha November 2020ka warkii oo dhan aynu ku horeynay maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay ku biireen mucaaradka kasoo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland sidoo kalena madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ku yeelanaya goordhow Soomaaliya iyadoo ay ka arinsanayaan xaaladda siyaasadda dalka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi isla markaana qayb ka ah kulankaas ayaa warbaahinta u sheegay in kulankii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Nairobi lagu go'aamiyay in ay iskaashi buuxa yeeshaan dhinacyadan isla markaana kulan gaar ah oo Nairobi ka dhacay dhawaan loogu arinsaday in isbahaysi ay sameystaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada maadaama madaxweyne Farmaajo waxa ugu horeeya ee uu aaminsan yahay ay tahay in mucaaradka uu ka adkaan karo in maamul goboleedyo badan gacantiisa ay ku jiraan dhinacyadan ayaa ka shiray doona shirarka soo socda doorashada Soomaaliya gaar ahaan arrimaha gudiyada doorashooyinka oo cabasho laga qabo dooda gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo dhibaatooyin kale oo doorashada ku gadaaman madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabelle galmudug iyo gobolka Banaadir ku eedeeyay inay dhankooda aysan ka go'neen in la muujiyo dareen dhab ah oo ka turjumaya gudiyada u badan ciidankanisa iyo shaqaalaha dowladda ee doorashooyinka qaranka maadaama inta ugu badan ay kasoo galeen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba Hirshabelle iyo galmudug maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa lagu wadaa in kulankan kadib ay qaataan go'aan ay ku soo magacaabayaan gudiyada xaggooda ku dhiman ama in ay soo saaraan go'aan u gaar ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda xilligan ku aadan inaysan ku qanacsaneyn madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin nidaamka ay doorashada u wadaan qaramada midoobayna ay ka codsan doonaan in arintan si degdeg ah ay u soo farageliyaan waxaana xaaladda ay noqon kartaa mid sii daba dheeraata oo waxaa imaan kara in dib u dhac doorashada ay ku timaado iyadoona sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ay sheegeen inay wadaan olole ku saabsan in gabi ahaanba doorasho aysan dhicin laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin awooda laga wareejiyo qarax sababay dhimasho ayaa ka dhacay Soomaaliland iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga helayo wararka naga soo gaaraya degmada Bilidig ee gobolka Tukdheer ayaa sheegaya in qarax miino uu shalay galinkii dambe ka dhacay degmadaasi kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa miinada ayaa haleelay gaari bas ah oo marayay duleedka degmada Bilidig sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta qaraxa ayaa sababay dhimashada hal qof halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo hadda lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaal ku yaala Tukdheer wararka ayaa intaas ku dariya in gaariga baska ah ay la kacday miinada uu lahaa dugsiga sare ee degmada Bilidig iyada oo xilliga uu la kulmay qaraxa aysan saarnin wax arday ah mana jirto ilaa iminka faahfaahin dheeraad ah oo laamaha amniga Soomaaliland ay ka bixiyeen qaraxan halka uu ka dhacay iyo ujeedada ugu weyn ee laga lahaa inay tahay in gaarigaasi la beegsado amaba ciidanka Soomaaliland lala damacsanaa beesha caalamka ayaa amar degdeg ah waxa ay dul dhigeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yasiin xilli tuunka mucaaradka ay ka qabaan doorashada uu sii kordhayo cabashooyin badanna ay beesha caalamka gaareen warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha gudiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed mucaaradka ayaa dhawaan sheegay in gudiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA halka sidoo kalena muran ka taagan yahay in xubnaha Soomaaliland ay soo magacaawdo xukuumadda federaalka Soomaaliya xog aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in gudiyada oo dhan oo qaranka iyo heer maamul goboleed ee Paris lagu sameeyo wixii ciidan ahna laga saaro.
إلا وريتي مهمة يا وربعين تقشاق إن باش عالمك أي دور قف كعلامة دي سيقود يدا فرصمدا يو حالين تقلافاتك إي دور شوين كقرنك يقود يدا دور شوين كإمام القبليت دا إرشبين كونفر قلبيت إيق المدو حالك كان سومالي لان لقد البضين إن أي حالي صدو دها كوك دامن دولد فيدرال كسوماليا يدو لومر يو وضا شرعا مدعوينا سوماليا محمد عبدالله فرماجو يالي شاقين إنو او شاقين بيش عالمك إنو سنجرين عيدان كجرة قديدان حبنا كميدا فيلا سوماليا او آن لحظان لا إسلامر كان آن ويديني أرنتان ايا شاقين إن دل كان ويهاي دل مدح بنان او حرع إسلامر كان آن وحوال با لو ييرين كرين سوماليا نا اي كسو قدبتي حلقي لو ييرين اي سياسة ديدا اي سيدا اي وجهين يسو وزير كاريما قدها جنرال مختار حسين أفرع أو شر جرائد كو قبطي حفيز كرئيس الوزارها يا شاقين إن قد يدا أيهين كوار ميستران إسلامر كان أي سنجيري دونين هابيراتي قد يلبدلي دونو معارض كان عندوفتو دا أي ديب اللقي دونان هدي أي كو أدكستان بيش عالم كان إن وحكا بدل لغو سميو قد يدا دورشوين كأي حالين تقلافات كهير فدرال إيهير دولت قبليت وحا أي قول سياسدات أنقون إيسا معارض كأو كجها ورير سنسيدا دورشو دا يوغا قيب قلي دونان الشباب كي ugu badnaa iyo daacish ayaa gudaha u galay dalka Ethiopia iyadoo digniin laga soo saaray xilli dagaalka ka socda gobolka Tigray ga uu sii laba qarxay dawladda Ethiopia ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magacyada rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya war ka soo baxay hay'adda sirdoonka dalkaas ee magaceeda loo soo gaabiyo GDFI ayaa lagu sheegay in ragaas oo gaaraya 12 qof lagu soo qabtay hol gal qorsheysan kuwa kalena ay wili maqan yihiin hay'adda ayaa sidoo kale shaacisay in ciidamada amniga ay muddo ku raad joogeen xubnahan oo lagu eedeeyay inay wadeen abaabul in ay fuliyaan weerar culus sidoo kale waxay hay'adda sirdoonka Ethiopia shaaca ka qaaday in soo qabashada ragan ay gacan weyn ka geysteen shacabka dalkaasi qoraal ka soo baxay GDFI ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada amniga ay wali baadi goobayaan shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxdaasi magacyada rag la soo qabtay ayaa waxaa lagu kala sheegay Fuad Shafi Qadir Iman Asafa Faruq Ismaaciil Abdi Jibbar Abdullah Ibrahim Saeed Mustafa Ibrahim Mas'ud Gabayahu Tafarre Tashome Abdirahmaan Aadan Abu Bakar مختار قاب جامع ديري عبدي شيخ أحمد نور محمد عثمان عبد عبدي جمال عمر رضوان مهادي لما انتودنا وحا إمنكا دولدة إتوبيا أي شاكتين إن بارتان حوغن أي كوة دوم قبل كتكريغا ورقا كالي اكي إماني وحا أي شاكيان إن دقالكا وسي سعودة إسلامر كانا أي تكريغا إلاي إمنكا هيليان قرقار ديرا دا أو صاحي بدو دا أي كهليان waxaa laga shakisan yahay in dawladda Suudaan ay u soo marinayso dawladda Masar hub iyo waliba waxyaabo kale oo isku difaacdo iyadoo Abiy Ahmed todobaad ka hor uu sheegay shacabkiisa in la soo gabagabeeyo dagaalka laakiin taasi ma dhicin oo dagaalka ayaa sii xoogaystay waxaana ay marayaan Tigreega heer ay gantaalo ku garaacaan Baardar iyo Asmara iyadoona sidoo kale ay wacad ku mareen inay sii laba jibaari doonaan dagaalkooda ka dhanka ah dawladda dhexe ee Ethiopia oo ay ku eedeeyeen in duulaan qaban ay ku soo qaaday isla markaana ay iska celin doonaan waxaana xaaladda Ethiopia iminka ay u muuqataa wali mid sii cakiran dad badan ayaa guryahooda ka barakacay kuwa kalena halkaas ay ku go'doonsan yihiin iyadoo qaramada midoobay ay sheegtay in dadkaasi loo baahan yahay gargaar in la gaarsiiyo xabad joojina la hirgeliyo laakiin dawladda iyo qolada kale ee Tigreegaba labada dhinac waa ay diideen fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkan afro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idin kugu soo gudbino markana dhacdo kale oo naxdin iyo anfariir leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii meedka gabar la gowracay la soo dhigay degmo ku taala Muqdisho waxay ahayd mid ay ka argagixeen dadkii ugu horeeyay ee arkay meedka haweeneydan oo dhaawacyo jireed ka muuqdeen haweeneydaas ayaan la ogeyn cidda dilkeeda fulisay balse iyadoo surka laga bireeyay ayaa la soo dhigay xaafadda Buulamaxay ee degmada Kaaraan laamaha amniga ayaa ciidanka ka tirsan dawladda oo ay halkaasii u direen markii ay meesha tageen waxaa dadka deegaanka ee arkay meedka ay sheegeen in qofka laga yaqaanay deegaanka aysan ahayn gabadha la gowracay laakiin loo maleynayo in meel kale laga keenay halkaasna lagu gowracay
meedka ayaa markii dambe meesha laga qaaday iyadoo kor dilkaasi inta aan lagu sameyn haweeneyda u muuqatay mid kufsi loo geystay waa dhacdo kale oo argagax naxdin iyo anfariir xambaarsan oo magaalada Muqdisho ka dhacday waxaa la xusuustaa gabar yar oo Soomaaliyeed in la kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq taasii oo ilaahay iminka maxkamadaha ay u taagan yihiin dhageysiga dacwadeeda laakiin dhacdadan kale ayaa waxa ay dadka Muqdisho ku abuurtay la yaab iyo inta cajab ay noqotay iyadoo laamaha amniga ay san fariintii loo baahnaa weli dirin waad ku mahadsantahay daawashada warkeena.